بسم الله الرحمن الرحيم وحن هل كان كسو قدبين ايا وربطيات كي كسو بحي الشركة اسكاشيغا دولدها بنتلان يا قلمدوغ ما انتو تاريخ دو تايلوي لباتاك مي لبادا كون يساقالي طبان وحاشير السوغو يميد حارون تا مدحتو يدا بنتلان مقالة دا قالك عيو مدحدا دولدها قلمدوغ بنتلان حبنها كاها دولد فدرالك الصوماليا شركة ويكسو قيب قلين مدحوين ياشا لبدا الدولدود وزيرا يحل لبانو وحالوغا حدلا يقضبا مهمة أولا حريرا أتكين تا أمنيغا إيا ددالة الدبهيشي سينتا داد كرير بنتلان إيا قل مدوك إيا إسكاشيغا لبدا الدولدود إردان كموقفية السياسة ديد غارهان قيد سعود كدسمها الدولد نبو الصوماليات أو كل سان هنان كاللوغيشي إيا فدرالكا فلنقين دير كدب شركة وحاكسو بحي قضبادا صوصولا كو madaxda dawladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyeen dhacdadii 22 May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Galkacyo waxayna go'aamiyeen in si dhaqso leh loo soo afjaro shaqooyinka ka dhaca deegaanada miiga ah labo waxaa madaxda labada dawladood bogaadin u soo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan صدح waxaa lagu heshiiyay in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada dib u heshiisiinta iyo dhameystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee hore u galeen lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan wali xal laga gaarin afar in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug shan dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug lix in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah farqada koowaad ee qodobka lixaad waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha amniga ee gobolka iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac farqada labaad ee qodobka lixaad waxaa lagu heshiiyay in la soo qabto dadka faldambiyeedyada sameeya sida dilka dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka toddoba waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed farqada koowaad ee qodobka toddobaad dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn waafaqsanayna sharciyada doorashooyinka baadroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aanno masiiri ah ee aan lagu gaarin wada tashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ugu dambeynna qodobka sideedaad madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiir ah oo ka wada shaqeeya adkeynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda aad iyo aad baa maasatiin.